maamulka degmada buulburto ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in xaalad go'doomin ah ay ka jirto degmada buulburto halkaas oo ay gaareen xilibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Maamulka degmada ayaa shaaciyay in buulburto ay jireen wax raashin ah oo soo gala, isla markaana ay dhamaan hay'adaha bixiya gargaarka gaar ahaan wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana dhinacooda ay ka shaaciyeen in maamulka uu garab taagan yahay, isla markaana gargaar la gaarsiin doono dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool. Saakay sidiiba waxba sidii ka daray meel walba way xiran tahay. Nimankii nabadiidka ay waxay soo rogeen inay magaalada wax dhuumashaal ee awalba wax ku imaan jireen ay wax gelin waxna aysan ka bixin. Go'aankaas ay qaateen magaaladu waxa weeye aad ay u dhibaataysan tahay, dadku cagabarar uu ku jiraa. Waxaan igiin sheegaynaa xildhibaanaheena sharafta leh noo yimid sadar muuqda su'aal ka dhan, indhihiina saaka waxu ahaayaan wax badan waa igin tusnay. Dadka buulburte baaqaas inaad naga gaarsiidiin maamul goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, weliba hay-adda gargaarka masiibooyinka. Khadiije Maxamed Deeriye, waxaan leenahay degmada buulburte ay ku dhalatay, ku soo waxbaratay, meelo badan oo kale way tagtay, laakiin buulburte indhahay ka qabsatay. Intaas naga gaarsiiya haddii ilaahay yiraahdo aaday magaaladu baaba'san tahay. Degmada buulburte maanta dhibaatada haysta mid dad loo sheegi kara maahan, laakiin waxaan gaarsiinaynaa isteedkii Alguud oo madaxdu ahaa iyo federaalka iyo hay-adaha danaya Soomaaliya. Ummadda maanta dhibaatada haysataa laba bir hor taallo. Qoladii nabadiidkeed intii jid soo gasho dhammay ka xireen wax soo galo oo raashiina amaba in nolosha bini'aadamada inta ku nooshahay ay ku noolaan karaan ma jirto. Jallaqsi waa sidoo kale maana tegin, laakiin tuulooyinka tagna dadka ku noolay markaa aragno beerka ku soo baxaya qof wax bilo-aadan loo sheegi kara maaha. Marka waxaan gaarsiinaynaa oo af dheer ku sheegaynaa dhibaatada saa aragnay waa sawir weyni kaamir ina soo dhex dhigna ceeb ay nagu noqotay, waayo dhibaato aan la sheegi karin. Dadku sida badan 180 xooggooday ku noolaayeen, hal qof meel ku shaqeeya ma jirto. Beerihi yarkaa ay tacbadeen ayaxaan ka qaatay. Waxaan safar ku joognay magaalada buulburde annagoo ka nimid magaalada Jawaar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u nimid arrimo badan, laakiin midda noogu darneyd maanta indhaha naga aan ku aragnay iyo shalay waxay ahayd arrimo oo xagga cunniyari. Magaaladan buulburde iyo nawaaxigeeda Saaka waxaan socdaal ku tagnay ilaa 5 tuulo in 6 tuulo waxaan ku soo aragnay wax aanan caadi ahayn. Sidaas darteed waxaan go'aansanay in dowladda federaalka aan la wadaagno waxaan ku soo aragnay magaalada buulburde oo ah waxyaabo aan la fiirsan karin oonan ku qurux badnayn bini'aadamnimada dowladda federaalkana aanan sumcadeeda aysan ku jirin. Magaalada buulburde waxaa ka jira musiibo cunni yari iyo caafimaad, taasoo dowladda federaalka ayaantaan aysan soo fiirinin. Waxaa si gaar ah ugu codsanaynaa wasaaradda arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka wasiiradeeda Maama Khadiijo in magaalada buulburde il naxariis leh ku soo fiiriso. Buulburto, Jalalaqsi iyo deegaano dhowr ah ee gobolka Hiiraan ayaa xilligani waxaa ka taagan xaalado bini'aadnimo ay ku jiraan shacabka halkaasi ku dhaqan. Dhowaan ayay ahayd kadib markii dowladka magaalada ay sheegeen in ay ku haysato xaalad nololeed. Sikriye Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.